alusoo dhowaadasheekadii wakhtigiadoonsiga sheekadan waxaa iska leh cali zayn waxaana turjumay saaxiibkay abwaan sakriimaalin cali waxaana akhrinaya anigoo ah qarni joogwaxaan maraynay elaano iyo saaxiibadii oo isku waafaqay in boqorka la dilo maalintii labaad ayaa waxaa dhaqaaqay elano iyo saiibkii waxayn u socdaan dhanka iyo boqorkii gumaystaha raacsiisnaa gurigiisa iyo meeshii uu degganaa iyagoo soo indha-indhaynaayo ama soo kormeeraayo ciidamada inta ay yihiin iyo hubabka kala duwan oo ay haystaan dhowr habeen iyo dhowr maalin ayay isaga daba noqdeen maalmo kadibna waxay ogaadeen wakhtiga ugu fiican ee la weerari karo intaas kadib qabiiladii uu elaana ka soo jeeday iyo guurtadeedii ayaa waxay u jaanan qaateen dhankaa iyo qabiiladii kale eelajaarka ahaa iyagoo ka codsanayo in ay boqorka wada ridaan sababtoo ah boqorka ayaga dhan ayuu boqor u yahay kadibna ay ka soo hor jeestaan reer yurub boqor cusubna u doortaan qabiiladii oo dhan waxay isku waafaqeen arrinka waa in boqorka la dilaa boqor cusubna la doortaa reer yurubna laga soo horjeestaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa elaan wuxuu fadhiyaa goob lagu wada kulmo oo qabiilada dhan ay ku wada kulmaan hareerihiisana waxaa fadhiya isbaysigii qabiilada kuwaas oo go'aansaday in caawaba laga takaluuso boqorka iyo ilaaladiisa inta uusan boqorka magangelyo weydiisan gumaystaha reer yurub waayo warku hadduu sii dheerdheeraado wuxuu ogaan doonaa in la dili rabo kadibna wuxuu magangelya weydiisan doonaa gumaystaha elana ayaa wuxuu ka waramay qaabkii dagaalka loo geli lahaa iyo shaxdii uu degay wuxuuna ku bilaabay sidaan dagaalka waxaan ku geli doonnaa kontonin qabiil kasto <muchas> ayay kontonkaasnin ka soo bixi doonaan oo isbahaysiga qabiilada dhan ayaa kontankanin laga soo xulayaa laba kasta oo anaga naga mid ah waa inay dilaan hal nin oo ilaalayaasha boqorka ah aniga iyo saaxiibka ebo waxaan geli doonnaa kasriga waxaana dili doonnaa boqorka inaad qasriga galnaana waxay inoo tahay sharaf isla markii aan anaga kasriga galnana waxaa idinku waajib ah in aad cid walba oo meesha joogto aad dhulka la sintaan maxaa yeelay meesha waxaa joogo ciidamada gumaystaha haddii ay ogaadaan in uu meesha dagaal ka socdana madaafiic ayay noo adeegsan doonaan markii aan ku guulaysanno howshaan aan u soo baxnay waxaan kudari doonaa qasriga in aan gubno deb ayaana qasriga qabadsiin doonaa qabiiladiina halkaan joogana markaad aragtaan debka baxaaya waxaad ogaan doontaan in aan guulaysannay oo aan boqorka ka takhluusnay isla markiiba waxaa idinku waajib ah in aad meesha iskaga carartaan qabiilkaygo waxaan idinku waajib ah in aad keenta ku dhuumataan waayo ciidamada reer yurub haddii ay ogaadaan in aan anaga boqorka dilnay weerar indha la'aan ah ayay soo qaadi doonaan ayayna oodda nooga qaadi doonaan kadib elana ayaa si hoose ula dhaqaaqay kontankiinin ee ciidanka ahaa lagana soo xulay qabiiladii isbeysiga waxayna u jeesteen dhanka iyo keynta wakhtiguna waa habeen indhaha dadka ayay iska qarinayaen sababta ay habeena u baxeen waxayna u jeedaan dhankaa iyo kasrigii boqorka mid kastana wuxuu wataa qoray deb hol caaga ka shidan yahay markii ay kasriga u dhawaadeen ayay qoryihii debka oo ay ku socdeen demiyeen si aan loo arag nin kastoo ayaga ka mid ah uu isdiyaariyoy si aan dagaalka loogu fashilmin isla markiiba elaana ayaa wuxuu u tegey mid ka mid ah dhallinyaradii la socotay ee kontoka nin ahaa kadibna intuu u yeedray ayuu wuxuu ku yidhi kaal iyo soo dhowow markuu soo dhowaaday ayuu wuxuu ku yidhi qasriga ayaa tegaysaa weliba qaybta uu boqorka degan yahay kor ayaad u qaylinaysaa waxaadna ku leedahay boqorka ayaan u baahanayo boqorka ayaan u baahanay adigoo qaylinayo kadibna ilaalayaashiisa waxay isku dayayaan in ay ku celiyaan ama ku garaacaan ama wax uun kugu sameeyaan adiga waxaa lagaa rabaa ilaa iyo aan kaaga imaanayno in aad sidaas u mashquuliso aniga iyo ebo waxaanu gelaynaa kasriga dhexdiisa markii aan saas kasrigu u galno isbahaysiga kale waxaa laga rabaa in ay weerar indhala'aan ah ku qaadaan ilaalada boqorka howshii ayaa bilaabatay ninkii ayaa orod wuxuu ku galay kasriga kayladii iyo wuxuu bilaabay boqorow boqorow arrin muhiim ah ayaan kuu wadaa ilaalayaashii boqorka ayaanuku soo cararay ayagoo dhahayo boqorkuu hordaaya meesha addajoogt laakiin kayladiisii iyo boqorka ayaan rabaa ayuu ku adkaystay waa sidii la rabay intii ay ninkii ku mashquulsanaayeen ayaa waxaa dibmariyay elaana iyo saaxiibkiisa ebo waxayna si toos ah u galeen qolkii boqorka boqorku kama qasna oo qolkiisa ayuu ku jiraa ooan iska jifaa laakiin qayladii iyo sawaaxankii markii uu maqlay ayuu soo toosay markuu soo fadhiistayna wuxuu arkay elana iyo ebow oo hor taagan sahifihiina galka kala baxaaya ka dibna elana ayaa ku yidhi boqoryooo xumi ninka haldoorkeena addoommada ka dhiga reer yurubna ka iibiyo wakhtiga guusha ayaa bilaawday waktigaaga xumaay dulmiga reer yurubna dhulka ayaa lala jari doonaa adiga xukunkaagana waa laga takhaluusi doonaa ee raacsan gumaystaha reer yurub boqorka ayaa cabaar aamusay kadibna si jees <muchos> jees ah ayuu usoo eegay markaasuu ku yidhi haddii aad idishaan ma waxaad moodaysaan in aad wax faa'iidaysaan ma waxaad moodaan in aad la dagaalami kartaan reer yurub wax kalad ah ayaad dhaamisan tihiin booskayga haddii aad joogi lahaydeen oo boqor aad ahaan lahaydeen maxaad samayn lahaydeen kadibna elaana ayaa hadalkii qaatay oo ku yidhi marnaba iskuma aanan qanciyeen in aan dhallinyaradeyda reer yurub u dhiibo si ay addoomo u ahaadaan boqorkii ayaa hadalka qaatay oo ku yidhi haddii aanan u dhiibin ag oo dhan ayay dilayaan dadkaas <Sess> waxay dadku u baabiyaan in ay addoomo helaan dhartood xagga caqliga way naga sarreeyaan <Sess> xagga maamulka iyo aqoonta way naga sarreeyaan xagga hubka iyo dagaalkana way naga sarreeyaan markuu boqorkii intaa yii ayuu halgama elaana xanaaqay oo ku yidhi inaan dagaalka ku dhimanno anagoo dhulkeena difaaciina ayaa waxay ka fadli badan tahay in aan ku dhimanno reer yurub dhexdooda ama anagoo addoomo ah in aan dhimanno kadibna carruurteyna aan u werinno anagoo geesiya ah in aan dhimannay ee aanan dhimanin anagoo addoomo ah isla markiina elaana ayaa is celin waayay oo intuu u soo dhowaaday seeftii geliyey asiga iyo saaxiibkiisa ebo ayaa seefihii la dhacay ilaa iyo inta uu ka nefbaxaayay kadibna meydkiisii ayay tunka ku soo riteen dhinaca kale raggii la socday iyo isbaysigii qabiilada ilaalayaashii kasriga iyo kalkaalayaashii boqorka ayay dhulkala jareen oo wax ka badbaadayba ma jiraan ilaana iyo saaxiibkii oo meydkii boqorka sida ayaa kasrigii ka soo baxay kadibna dhulka saa ugu tuuray dadkii oo dhan hal mar ayay wada farxeen iyo dhallinyaradii dagaalka soo qaaday farxad iyo waxay bilaabeen iyo in ay dabaaldegaan halgamaa'ilaana ayaa yidhi qaada ayaga dhan oo meydkooda kasriga ha lagu guro boqorka ama calaa ayaga kasriga ha lagu guro kadibna kasriga oo dhan deb ha laqabadsiiyo meeshan inaga kaxee oo reer yurub yan nagu soo gaarin si degdega ah ayaa amarkii loo fuliyey oo meydkoodii ayaa la guray kadibna qasriga ayaa laiskugu geeyey debna waa laqabadsiiyey farxad ayay kaga soo dhaqaaqeen meeshii ololkii debka iyo iftiinkii holaca isla markiiba wuxuu gaaray qabiiladii reerka markii ay debka arkeenna waxay ogaadeen in arrinkii lagu guulaystay boqorkii iyo ciidamadiisiina laga takhluusay kadibna waxaa istaagay janaraalkii la dhihi jiray alak kadibna indhihiis wuxuu ku arkaada iyo iftiinka isagoo dabkii fiirinaaya ayaa waxaa u yimid mid ka mid ah ciidamadiisii markaasu wuxuu ku yidhi taliya boqorkii kasriga waa la dilay qasrigiina waa la gubay ciidamadiisii iyo asagana qof kama figin waxaana dhibka kan giystay oo sidaas yeelay waa xoogaga dhaqdhaqaaqa gobanmidoonka ee uu hoggaaminaayo halgama elaano ala ayaa aad u xanaaqay markaasu ku yidhi i diyaariya madaafiicda kuna aadiya dhanka qabiilooyinka isbahaystay ciidamadana ha la wada diyaariyo alax iyo ciidamo badan oo uu hor kacaayo ayaa waxay usoo dhaqaaqeen halkii ay deganaayeen qabiilada isbahaystay dinmar ayay ooda kaga qaadeen madaafiicdii hub kala nooc ah ayay si daran doori ah ugu garaaceen aaggila degganaayoo dhan iyo halkii ay ku ogaayeen oo dhan kadibna markii cabbaar madaafiicdii lagu waday ayaa alakis wuxuu yidhi ka joojiya markii uu is yidhi xabadda way xasishay ayuu meeshii soo aaday ilaa iyo inta uu ka yimid guryihii iyo meeshii oo gubanaysa misena qof ma jooga oo mar hore ayaa laga maatay kadibna alakis oo quusi ka muuqata ayaa yidhi boqorkii way dileen ilaalayaashiisii iyo asigiina way gubeen tanina waa iska horumaadkii ugu horreeyey ee xoogaga gobonimidoonka ee uu hoggaaminayo halgama elaano ay sameeyaan amaba ay ku kacaan kadib asgarigii uu ka sarreeyey inta eegay ayuu wuxuu ku yidhi madaafiicda manoo diyaarsan tahay aan ku garaacnee markaasuu asgarigiiri ahay dadkii meesha deganaa beri hore ayay meesha iskaga qaxeen oo qofnama joogo geedihii iyo guryihiiba way iska gubanayaan dumarkii iyo caruurtii geedaha gadaashooda ayay ku jiraan halkaas ayayna ka maqlaayaan hugunka iyo hubka nuucyadiisa kala duwan argagaxa iyo cabsida hayse ayay la ooyaayaan alakx wuxuu yidhi waxay ogaayeen in aan madaafiicu ku garaaci doono sidaas darteed meeshaanbabay iskaga carareen laakiin waxaa waajib ah in aan raadinno ka dibna iyagoo dhan aan layno inamarya aan raadinee la taliyihiisii ayaa ku mucaaraday arrinkaas oo yidhi waxaad ogaataa alasow wax walba oo ay suubinayaan qaab nidaamsan ayay ku samaynayaan ama qorshaysan xoogagga gobanimodoonka ee elaana uu hoggaaminayo iskama suubinayaan wax walba ee qorsho ay ayaga degeen waayo marka haddii aan keemaha ka raadinno waxaad dhici karta in ay dagaal diyaar u yihiin oo ay naga guulaystaan ee aan sugno ilaa iyo aan ka ogaanno waxa ay soo wadaan iyo halka qubaddooda ay la eg tahay kadibna alex ayaa madaxa ruxay oo yidhi haa waa arrin wanaagsan laakiin fariin baan u reebayaa wuxuu u dhaqaaqay loox weyn oo meesha yaallay markaasu wuxuu ku qoray hadalkan markaad boqor doorataan waa inuu aniga i yimaadaa oo aan aniga heshiis gaar ah la galaa nimankii reer yurub ee dadka masaakiinta ah laynaayay

iyo rag kaloo ka mid ah isbahaysiga qabiilada dhallinyaro badan baa la socoto dumarkii iyo caruurtiina way wadaan dadkii markii ay arkeen guryihii sida loo gubay iyo sida loo baabi'iyey aad ayay u murgoodeen kadibna dadkii waxaa la hadlay adeer ikow wuxuuna yihi kayn la gubay iyo guryo la gubay muhiim ma aha haddii aan aniga nabad qabno ee aan isku diyaarinno sida aan guryaheynu dhisan lahayn mar haddii aan aniga dhan nabad qabno isla markii ba wuxuu arkay looxa meeshayaal iyo waxa ku qoran markaasuu wuxuu ku qornaa akhrii qoraalkiina soo qaaday dadkii hareerihiisa ayay isoo tubeen kadibna wuxuu guda galay in uu u akhriyo isbahasigii qabiilada tolow maxaa ku qoran kadibna wuxuu u sheegay wuxuu ku qoranaa meesha wuxuuna ku yidhi alakis wuxuu yidhi haddii aad boqor doorataan waa inaad aniga ii keentaan si aan heshiis gaar ah ula galo adeer ikow ayaa wuxuu yidhi qabiilkaygow boqor dooran mayn sababtoo ah haddii aan boqor dooranno ciidamada gumaystaha ayaa si fudud gacanta noogu dhigaaya ama inaan addeecno ama inna la dilo adeer iikow ayaa soo eegay dhankii elana markaasu wuxuu ku yidhi elanow adiga ayaa ku haboon qofkan hogaaminayo boqor ma tihid laakiin waxaa tahay guddoomiyaha xoogaga gobanamidoonka ee qabiilada isbahaystay kadibna elana ayaa wuxuu ku yidhi adeer ikow adiga ayaa ku habboon oo arrinkan igaga kibrad badan adeer ikow ayaa hadalkiintaga dhex gala wuxuu ku yidhi meesha loogama baahna qof xigmad leh ee waxaa loogaga baahan yahay nimo dhallinyaro ah oo dagaalka si fiican u gala adiguna nin dhallinyaro ah oo dagaalka si fiican u yaqaan ayaa tahay sida aabbahaaga kale ayaad geesi tahay aan isku diyaarinno sidai aan guryaheena ku dhisa lahayn adeer ikow iyo wiilkiisa ebow iyo halgama elano iyo dhallinyaro kaloo isbayasigai ka mid ah ayaa hal meel soo wada fadhiistay ka dibna adeer iikow ayaa wuxuu yidhi waxaan u tegayaa ciidamadii gumaysiga waxaana dhahayaa heshiis ayaan idinla gelaynaa haddii aan heshiis la gelin waxay u haysanayaan in aan dagaal diyaar u nahay mar walba elana ayaa soo booday markaas wuxuu ku yihi arrinkaas arrin wanaagsan maaha go'aan saxanna maaha wax la qaadan karana maaha laakiin ader ikow ayaa ku adkaystay go'aankiisa oo ah mid saxa inuu yahay elana ayaa wuxuu ku yidhi adeer iko waan ku raacayaa maya imin raaciisa ayuu yidhi adeel iikow waxaan suubinaayan waa aqan keliya adiga iska yalaalay indhahooda in ay ku qabtaan aniga iyo laba oday oo saaxiibaday ah ayaa aadayno idinkana waa daalantiin ee iska seexda gaar ahaan adiga elano waa daalan tahay ee iska seexo qof kasta wuxuu isku diyaariyey in uu diyaarsado meeshii uu seexan lahaa adeel iikow ayaa wuxuu u eegay halgama elano markaasu wuxuu ku yidhi qofka dhalay wiil geesi ah sidaadoo kale wiligiis dhiman maayo halgama elano geesinimada waxaa ka dhaxshay aabbaha ilaahay ha u naxariistee hooyada ayaa waxaa gamun ku soo riday mid ka mid ah ciidamadii gumaystaha dadkii o dhan way ka kala carareen laakiin aabbaha muusan cararin seeftiisii ayuu la soo baxay oo waa la dagaalamay ilaa iyo intii uu ka dhimanayay wakhtigaas dagaalku wuxuu ahaa seefka seef oo seef ayaa lagu wada dagaalamaayay ragguna foolka fool ayay isku dagaalaayeen laakiin hadda seef iyo seef ma jirto ee waa seef iyo hubka nuucyadiisa kala duwan elano ayaadhowol caddeeyey kadibna wuxuu u dhaqaaqay halkii uu seexan lahaa subaxdii ayaa la gaaray adeer ikow iyo labadiisii saaxiib ayaa issoo diyaariyey waxayna u socdaan in ay u tagaan ciidammadii gumaystaha dadkii oo dhan ayaa soo baxay iyo qabiiladii isbahaystay ayagoo sagootinaya aad ayay u cabsanayaan muruga badanna way ka muuqataa oo meesha ay u socdaan waa meel aan laga soo laaban laakiin adeer iko wuu ku faraxsan yahay tegitaanka uu tegaayo ka dhiba markuu u dhowaaday xiradii militariga ee gumaystaha ayay asagii iyo labadiisii saaxiibo ay la socotay gacmaha kor u taageen waa la qabtay oo waa la waday waxaana loo waday dhankaas iyo hogaamiyihii ciidanka jenaraal alakis waxaana la horgeeyey alakis iyo taliyaal kale teendhada ayaa lagu wada jiraa oo qof kasta uu aaminsan yahay waxaa hadalkii qaatay adeer iko markii aan akhriyey risaaladii aad noo qortay ayaan ku imid ninkan cadow qalbigiisna madooyahow ka dibna alkiis ayaa qoslay asagoo jeesjeesaya ni wa boqorka cusub ma adigaa adeer igo oo u jawaabaya ayaa wuxuu ku yidhi maya boqorka cusub aniga maaha boqorna ma dooran wax faa'iide ahna nooma laha boqor mana rabno annaga ayaan isxukumi karna ee adugu maxaad naga doonaysaa anaga ilmahayni waa baabi'isay dhallinyaradayni waa baabi'isay wixiy dahab aan haysannay waa dhacdeen ilmahayna quudkooda waa qaadateen sidoo kale annaga quudkeen nawa qaadateen kumannaan qof oo masaakiin ah ayaad naga baabi'iseen maxaad naga doonaysaan alkisow kadibna alkis ayaa ku jawaabay anigu waxba ma doonaayo keliya amara ayaa lay amraa waxaana ahay taliya ciidan amarradaas ayaana fuliyaa laakiin ogow waxa aad shalay suubiseen iyo boqorka aad disheen iyo qasriga aad gubteen wax laydika cafin doona maaha waana godob idiin taallo adeer iko ayaa wuxuu yidhi haa waa la dilay boqorka waa la dilay sababtoo ah cadaalad ma lahayn laakiin waxaan rumaysanahay waxa aan dilnay inuu boqorkeenna ahaa idinka boqorkiinna ma uusan ahayn maxaad doonaysaan marka oo aad naga rabtaan alakis ayaa yidhi nin giisi ah ayaa tahay ma adigoo tindadeeda ku jira ayaa sidaas u hadlaysaa kadibna waxaa hadalkii ku soo laabtay adeer iiko annagu cabsida maba tirsannaba hortaada waxay taageen waa saddex giisi kumannaan giisi ahna waxay dhex boodayaan xoogaga gubanima doonka ee isbaasiga qabiilada alakis ayaa qoslay isagoo ku jeesjeesaya hadallada ka soo baxaya adeer iiko kadibna wuxuu eegay lataliyihiisii qosl ayay isaga wareegeen oo waxay ku jeesjeesayaan ader iko hadalkau dhahay alkiis wuxuu la soo baxay qorigiisii markaas wuxuu ku fooraariyey madaxa aderiko kadibna madaxa ayuu xabad kaga dhoftay halkaas ayuuna ku dhintay aderiko labadii nin ee la socotay mid ka mid ahna casnabaas ayaa lagu taxay hal mid ayaa soo haray kadibna alkis ayaa kii inta soo qabtay ku yidhi orod u sheeg sida aan u dilay waxaad kaleo u sheegtaa qaladka ay maanta suubiyeen in aan laga cafin doonin oo boqorkii ay dileen iyo qasriga ay gubeen ah waxaad kaleo u sheegtaa amar ayaan waxaan ka sugaayaa boqortooyada yurub amarkaas haddii laysiiyo waan idin dili doonaa dhammaantiinba igahor dhaqaaq oo hadalkaasu soo sheeg ninkii madoobaa qabiiladii ayuu ku soo laabtay iyo isbahaysigii saakay saddex nin ayay ku soo bixin balse hadda keligiis ayuu socdaa ilinta ayaa garkiisa ka tifaq le oo waxaa hortiisa ka muuqda sidii loo dilay adeer iko iyo ninkii kaloo la socday qabiiladii ayuuna soo gaaray oo markiiba dadkii ayaa isku soo hareeriyey